Welcome, guys. Welcome, guys. Hala soo dhawaaday. Alhamdulillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Horta ki codkayga ma la maqlaa dir? Alhamdulillah. Ki codka dii la maqlaa li sheegaa dir? Haji Fatah Qasim wa alaykum assalam. Ki codkayga ma la maqlaa? Ki codka ma la maqlaa dir? Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam. Dhamaan ki magaciiga ka siis ee ki wajigeega ka siisa kulli wa salaamayaadir. Alhamdulillah astaghfirullah. Ilaahay ha naga dhiga dadka wax wanaagsan isu sheega, dadka wax wanaagsan isa soo gaarsiiya, dadka wax xumaantana iska reeb. Ilaahay ha naga dhiga dadka wax xun markii looga sheekey ka qoomamood oo ka qiirood. Allah ha naga dhiga adeer. Ilaahay meel walba idinka joogtaan Allah idinku xafid. Cirdigiina iyo sharaftiina iyo diintiina ammaana Allah ka dhigo. Ilaahay waxyaabaha xun xun oo laga soo sheegaa dibadaha ka socda especially UK ka socda oo loogu magacdaray punish muslim iyo in muslimiinta la punish garee ilaahay soomaali iyo inta muslim baa allah ka ogaadaad yar alxamdulilah astaghfirullah intaas ka bacdi sida aniga highlightkayga ka dhigay shacabkaan sida ayaga rabaan maa loo yeelaadeeru markii aniga saas leeyahayna waxaa waaye kulley dalka madaxa leeyahay cuqaala leeyahay odayaala leeyihi aqoonyahala leeyihi shacabkana shacab waaye adeer alxamdulilah astaghfirullah haddii idinka maqli jirteen bulshada rayidka soomaali wax bulsho rayid la dhaha ma joogaan adeer adduunka waxaa fiican markii waxa bulsho rayid ayaga leeyihin rayidka waxyaabaha loogu magacdara waxaa waaye dadka shacabka oo siyaasad ka madax bannaan oo military ka madax bannaan oo qabiil iyo qarin qushun qarin iyo waxaas dhan ka madax bannaan yaa bulshada rayidka la dhaha oo focus garaynaya noloshooda iyo karaamadooda iyo sidii ayaga horumarku gaarsiin lahaayeen caruurtooda iyo dalkooda taariikh oo baal dahab gashana u qori lahaayeen dadka noocaasaa la dhahaa bulshada rayidka laakiin bulsho oo ciyaalkeed haweenkeed dhallinyaradeed duqeed kii duq ahaa waayeelkeed kulliba dagaal iyo balaayo iyo qashqashaad iyo arbush le raadina bulshada rayidka lama dhaha adeer alxamdulilah astaghfirullah runta ilaa laisu sheegaa fiican soomaali bulshada rayidka ee ka mid maaha adeer alxamdulilah maxaa yeele gacan ku dhiigla af ku dhiigla qalbi ku dhiigla isku soo haray adeer alxamdulilah maxaa yeele waxaa waaye wax walba cuquba ayaga leeyihiina jirta waalidka markii laga soo bilaabo waalidka inkaara leeyahay haddana waalidka la dhalay oo owlaada oo la yidhi waalidkiina baari u noqda oo la yidhi janna xataa ma galaysaan ilaa idinka waalidkiina baari u noqotaan ayaga laftigood haddana cuquba leeyihiin adeer oo waalidka cuquba ku dhiciisa adeer alxamdulilah ayagii laftigii waalidkii laftigiisa oo la dhahay jannada lagu galaa laftigiisa isagana cuquba ku dhiciisa adeer alxamdulilah oo ciyaalka cuquba ka dhalataa jira ayaga laftigooda marka waalidkana inkaaraa leeyahay adeer waalidkana cuqubaa leeyahay marka waxaa idinkugu soo qaatay madaxda waddanka waalidka yihiin ulul amriyaal waaye adeer alxamdulilah wixii ayaga rabaan ha ahaadaan waalidka laftigiisa meeqaa muurayaana ku jirta meeqaa tuuga ku jirta meeqaa macsiyoolowa ku jiro waalidnimada kama guuraysa haddana waalida ahaanayaan adeer waa kaa qaaday maxamed khayr waalida ahaanayan haddana waladka ayaga dhaleen baarinimadii le waajib ku isagana haddana alxamdulilah waxaaba diintaba ka saaraynin oo waalidka wixii la dhalayba la dhehaynin diinta ka baxba haddii la dhehaynin inta kale inaa ugu bari xataa haddii diinta isku khilaafaan in isaga baari usii ahaada la raba adeer laakiin diinta isaga ku raacay laakiin baarinimadii waalidka lahaa weli meesha ma ka bixaysa adeer baari le loo ahaana adeer alxamdulilah marka madaxda dalka waalida ka yihiin adeer alxamdulilah kasoo bilow from ras cambodi to ras casey madaxda joogto dalkaana waalid u yihiin adeer wixii ayaga rabaan qaabka ayaga rabaan wax dadkan ayaga samaysanin waxaan ahayn lama imaanin ayaga adeer ayagoo duulaan oo la wada oo
dayax gacmeedyo wadaan erkobtarro wadaagna laguma soo dejinin adeer waa noo imaadeen inta lee naga sasalaaxeen waa nasasabeen habarna khiyaanaan haddii rabaan wax lee ka dhiganne adeer alxamdulilah haddii wax ka dhiganne marka waalidkii booskiisa gelinay adeer madaxa noo noqdeen adeer madaxdii marka cuquubadeediyaa la qaadaya adeer from cabdiqaasin kasoo bilaaba adeer alxamdulilah cabdiqaasin salaad xasan nin ehlu sharaf ehlu cizo oo ehlu diin aha ahaa adeer alxamdulilah khiyaanoola ma ahayn dadkii dalka burburi hogaamiye kooxeed kuma jirin xataa waagii maxamed siyaad barre dowladdiisa allah u naxariista dadkii wax soo hahalleen jiri kuma jirin dadkii dodoodi jiri kuma jirin nin iska barfasoo dhakhtar ahoo waxaa ahaa nin iska adaab badan oo iska akhlaaq badan oo iska afgaabana ahaa jaaniskaa soo maray dowladda laga dhigay madaxweynaa noqday adeer alxamdulilah maxaa dhacday xataa in la dhaha madaxtooye xataa ma imaan kartid adeer yaa dhahay adeer qabqabla kale ma dhihin adeer shacabaa dhahay adeer shacab lee dhahay ani shacab lee u aqaanaa mooryaan qori qaatay shacab lee waay maanta haddii ani qori qaata shacab shalay lee ahaa maanta lee qori qaatay weli shacabkii lee ahayna waxba magaca igu kala bixinin adii adeer alxamdulilah marka waxaada maanta usoo qaatay arintaas axmaq cabdiqaasin soo wad cabdullaahi yuusuf allah u naxariist sheekh shariif xasan sheekh maxamuud inkaara nooga tageen adeer inkaara nooga tageen ma ahayn dadkaas dad rabi inaa annagana kawaanaan inaana gadgataan hilibkaanaga inaa googoobeeyaan inaana gataan ma ahayn dad u imaaday adeer waxaa ahaayeen le dad rabi in meelna gaarsiiyaan qaabka ayaga noo wadeen oo meel loo gaarsiin rabeen sidii asaga raba ha u ekaada laakiin waa ugu simi weyne adeer alxamdulilah waa ku buuqne waa ku qaylinne magacyaala ugu yeerne inta ka baxa dhahne kanaaye xataa sharafkooda xaasaskooda ciyaalkooda waxooda cayne adeer weli ma igu haysaan meeshaan qof madaxweyne eh oo cunugiisa miidiyaha inta soo fariistay dadka kale caynaa maya aabahoodna waa caynaynaa maalin walba hooyadoodna waa caynaynaa adeer walaalahooda caynaynaa adeer qaabiilkooda caynaynaa hadee adeer alxamdulilah laakiin inta soo fariistaan madhoo jawaabayaan adeer xataa aabahood markii jagada laga qaada inta soo fariistaan xataa kii kale kuma bilaabayaan caay adeer alxamdulilah maxaa madaxweyneyaasha noo soo qabtay dhan wax ayaga dadba ma dhalinmi adeer maxaa kulli ma dhalees ma ahaayeen adeer maxaa dadba ma dhalin miya ayaka adeer dadka ayaga dhaleenna kulli hal akhlaaq ma qaateen maxaa isku mid u wada noqdeen adeer noo cuquba nooga tageen adeer runta inaa laisu sheegaa fiican maxaa yeele cuqubada ayaga nooga tagaayeen ciyaalkooda ma saameynin maxaa yeele wax ciyaalkii kale ma saameynin waa ayaga caadiga u dhaleen laakiin annagii maxaa yeele ciyaalkaaga laftigooda midna cuquba kaaga dhacda inkaara kaaga dhiciisa midna ducaa kaaga dhiciisa adeer marka cabdiqaasim ilaa iyo haddana ilaa iyo farmaajo maxaa ma dhalees ma ahaayeen maya ciyaalkoodii aaw maa nacacaayaan maalin kasta nin madax ima wax ka sheegaan maxaa anna kale ku inta kan uga suranahay kan inta uga suranahay kanta inta uga suranahay barnaamijkan waxaa igu dhaliyay marka ma aha inaani dadkaasi waxa ahayn idiin sheeg waxaa igu dhaliyay maanta muqdisho waxaa arkahay waxaa lasoo dhigay miidiyaha taayaro la guba mudaaharaad wax cod baa gogo ah iyo mudaaharaad iyo dad isdaba maraa iyo waxaas yaa maanta ku arkay miidiyaha adeer dadkii a fiiriyey adeer dhallinyaro ciyaal iyo haween waaye adeer fiiri adi dhallinyaro iyo ciyaal iyo haween maxaa ka galay madaxweyne waxaa isaga suubina intay kusoo ogaadeen yaa usoo sheeg madaxweynaha oo ku jira meeshaan oo la dhaha gaashaandhiga la dhaha inaa ku jiro yaa usoo sheeg adeer shacabkii waxaa ku qaraabanaa marka dad tuuga e adeer alxamdulilah tuugaa nagu qaraabanaysa adeer alxamdulilah tuugadiiyaa u nuglaanay adeer akhlaaqdaanadiyaa dhuntay adeer alla ka cabsigaanagaa dhumay adeer marka shacabkii dowlad la keenaba haddii ilaa america ilaa u k ilaa sacuudi carabiya ilaa iyo xarab ilaa meel walba looga mudaaharaadaa shalaa ahayd america iyo ingiriiska xasan sheekh maxamuud looga mudaaharaadaay doonimayno kaali obama maa u talinaaye mise xasan sheekh maxamuuda u talinaaye reer america yaa u talinaaye horta sharciga ayaga meesha ku joogeen sharciga obama ma aha mise kii xasan sheekh maxamuuda meesha ku joogeen xasan sheekh maxamuud dooni mayno ma rabno maxaa ka dhiibaaya ayaga abartmenti ma dajini green card ma siini baasaboor ma siini madaxweynuhoo kalaasii dhulkaasaa joogaan xasan sheekh maxamuud dooni mayno ma rabno go out xasan out waxa loo dhaha yaa ii sheegi karaane haddaa jirre ahayn adeer cudur la qaba oo soomaali ku dhacdayba haddii ahayn khayre dooni mayno ma rabno minneapolis ohio ol khayre ma rabno out out ma rabno dooni mayno khayre maa ka tali mise turun baa ka tali meesha adeer
marka adiga qeyra dooni meen adiga leedahay nin walaalka Soomaali ku imaaday amal leh maxaa ugu consider gareen weysadi wixii tala iyo xukun dadko dhanaaba taladooda iyo xukunkooda ku nooshay adiga runta ina lisu sheega fiican adiga marka shacabki maanta qararay oo mudaharaad ka wadi oo dhagaxaanta shiday waxa ayaga rabaan adeeryaalo ma la siiyo marka waxa ayaga rabaan qof walba ka saay waxa ayaga rabaan waxa waa in isbaarajidka loo dhigto ina hebel gida asagana la sii daba carar la soo dila al-shabaab ina imaadaan kii qiiq dhaha jidka lagu gowraca waxa ayaga rabaan intaas waaye ma loo ogolaado adeer ma la iska siiyo isbaaristana jidkiisa ooto al-shabaabna ha imaadaan farmaaji iyo khayri iyo masaakiintan kale oo maalin kasta duqooshinka ee la caayna meesha isaga taga nabadooda ha siiyaan caanihii laga cabbaay farmaajo waxaa la dhahay baasaboora wata khayra baasaboora wata la dhahay adeer jawaari baasaboora wata la dhahay adeer baarlamaanka inta meesha joogto 170 boqolkiiba waxaa wataana la dhahay baasaboora oo dalal qalaad ah lugta ku dhufanayaan dowladda hadii raba dayuurada kurayaan waa baxayaan adeer alxamdulillaah meesha kiiq dabka shiqiiqinaay naagti maanta ordaysay farmaajo adooni meyno khayro out jawaari out oo uda ku haya adeer kuwaasa hara meel ayaga aadaagna male adeer alxamdulillah astaafurur meel ayaga aadaagna male isbaaradiina ayaga loo dhigana ducadooda aqbal maaha habaarkooda aqbal maaha wax la aqbalaa male maxaa yeele wixii yaraa soo maray ayaga cagta isaga dhufana shalay axmed cabdiqaasina habaar laga qaatay cabdullaahi yuusuf allahu naxariista laga qaatay sheekh shariifa laga qaatay xasan sheekh maxamuuda laga qaatay kuwaana haddana laga qaadana dadkan waxa ayaga rabaan marka waxaa waay dalkan isbaaristayaalkeedi inay isaga soo noqdaan waliba maamul goboleedyadan laftigooda kuwa haay inaa iska tagaan ayaga laftigooda iska baxaan hooshaan dadkan iyo dadkii dilay iyo dadkii israfaadinay loo dhaaf aminso meesha ayada ka imaatay aad oo walba ajar iyo xasanaad nagama dhaxilayni nooma haynin waxba nooma haynin iska tagaan ayagana adeer alxamdulillah runta inaa la isu sheegaa fiican gabar hadda islaanta ayuutada inta ku qoran waxaa tiri jawaari I love jawaari love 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 yaa usoo dirtay adeer I hope even she is not in Somalia. Waxa aaminsanahay xataa inaa Soomaaliya joogin. Reason maanta iigu sheegta male waxa ayada jawaari ku jeclaatay. Waxa ku xumeynaysaa kan kale asagana khayra jecel leh ku xumeynaysaa bis. Moogi hal xabo jecel ayada u qabta been iyo nacalada sheegtay adeer. Waxa ayada ku jeclaatay ma sheegi karta hadda hadii la warsadaadii. Midaa dhaha farmaaja jeclahay guul waxaasi ku jeclaaday ma sheegi karaadii. Waxa u jeclaaday bis inaa jawaari ka soo horjeedaadii. خير راجع له بينا شيء ما جع له خير جواري يا كسور جيدا لا أجع له هذه بس هذه وح أنا كجعلنا هاي مالي هذه معايا اللي مركي هذه أقطعي وح هذه نعبت هاي يا أوغان كرتا وح هذه أنا جعشة هاي هذه معايا اللي جعل كون مجر إنا قفك بين آدم كنبات كن أولاد هذه نبات إنا أم أولاد وح كون مجر هذه لكن هذه هذه نبات هذه كن أولاد نيس هذه كسوجيس إنا إن هبل لك كان بس قف كلامك هينين هي نبات مرة تي هذه معايا اللي وح هذه كرتا ما كسيس nabad anaga rabna nabad farmaajo leh anaga ka rabna miya bas hadii nabad aniga raalina dhanba mid ani farmaajo leh ani ka raba hadii ayada ta ama khayr leh ani ka raba ina asaga leekeen qofki kale oo keenan dhan aniga carada ku dhufana in nabad ma rabani farmaajo raba hadii farmaajo hadii baxana budle soo qaadana aniga hadana ki kale oo la keenay leedaha fogof ma rabni ki shalay farmaajo loo darsade qudbadi macaanti oo waxa soo qaadana ti farmaajo inta soo dhiga walle waa loo darsade aba waa lagu hilowe allah qofka markii asaga ka tagaa la garana حسن شيخ محمود هذا لا دهاي عديد شيخ شريف لا دهاي حسن شيخ محمود مركي أسرق جوج شيخ شريف أوركي سلكينا يا دير شيخ شريف مركي أسرق جوج كي عبد الله يوسف الله كينا يا دير الحمد لله استغفر رنت أنا اللي سوشي قافي عن هذه مركي شعبو إلهي وحلي ورسنا هيسان إذا ما لينك سلكي إسكما ور هيسان مركي هذا دبش ديس وهذا جد كحريس أدعوني ذا كم تاه إلهه وح ورسنا هيسان هذه رب شلاس إيه قرحاس حاس إيه لب كاس إيه وح ورسنا هيسان خيقة سو ورسنا هيسان هذه just prepare yourself prepare yourself marka adiga waxaas adiga ilaahay warsatay dib asaga ilaahay ku gelin gurigaaga adiga maanta rubac kiilad bariiska adiga u soo gadan kartaa oo hilibkaaga soo gadan kartaa intii adiga qadadaada ko goosan leheed farmaajaba irid hadii adiga u istaagti khayri iyo jawaari he diba ilaahay ka tuugti ina qadadaas adiga nabad ku cunin adeer insha Allah waa helaysa ayadana waa helaysa adeer alxamdulillah marka runta ilaahay isu sheega fiican tan kala waxa idin ka codsanaa waa idin kaga codsanaa reer media dadka media ku jira waxyaabo badan oo lagu joking gareeyaa jira adeer waxyaabo badan oo lagu kaftamaa jira adeer
kaftanka qaar diinta islaamka dadka ka saara istutsuska badan iyo faanka badan asagana qaar diinta dadka ka saaraya jir sheegashada badan aliin waxaan sheegashadeeda guul sheegashada iyo waxaan mana sheegashada qaar diinta islaamka dadka saaraya jir adeer aniga caama ah cilmi iyo hadiis mid isoo dareerina adeer laakiin diinteen in kuntum taqiluna ku jirto war miyadan aqli leheen maxay ila qofka aqliga markii asaga yeesho oo asaga qaan gaar oo aqli yeesho doqon noqori dadku doqon kala dhaama aragtay oo dhabdhabaha oo iyo madax yariis kale oo badal la dhahay oo saam markii asaga dhaama badal hadana la dhahay oo doqon doqon kaas baad yihiin cibaadada markaas leey lagu yeelana markii asaga aqli yeesho laakiin markii asaga badal noqdo kuwa socodka badal saas dhaama aragtay hadana intuu badal intaa uu badal dhaama aragtay oo doqonkii madax yariis kale ilaahay saas ka dhigay laakiin waxa nooga fiican yahay ehelo janno waa cadaab male cibaadaba lagu malaha adeer alxamdulillah intaas nooga fiican yahay wax cadaab eba male janno leeyihiin adeer alxamdulillah marka aniga quraan iyo aayad iyo baalkii idin ma soo daliilinay laakiin aqligiina ku dhadhamiya idinka adeer waxyaaba diinta dadka saaraya jir meydka xurma leeyahay adeer qofka meydka ah meyd markii la dhaha adeer xurma asaga leeyahay jir ee shuruuda meyd asaga leeyahayna waa jira haddana shuruudana waa leeyihiin sida qaaducul dariiqa shuruudo asaga leeyahay jir oo meydkiisa ee qofka meydka caadiga ah oo caadiga u dhinta ama dagaal ha ku dhinta ama wixii raba asaga ha ku dhinta oo qofka caadiga u dhinta haddana asagana shuruudo iyo wax asaga waajibaad leeyahay jir islaamnimada iyo meydka haddana ayagana waxaa leedahay haddana image ayaga leeyihiin iyo shuruudo ayaga leeyihiin meel ayada ku taala in meydka lagu xadgudbo ma jirta adeer alxamdulilah meedka sharafkiisa iyo cirdigiisa in lagu xadgudbo meedkaas lagu xadgudbo meel ayada ku taalla male annagana maxaa samaynaynaa inta soo qaadan videoyaal ka soo duubna miidiyaha soo dhigna oo dhahna reer hebela baktigooda inta lagu soo laaday urur hebela lasoo laayay meedkaas ina hebel maaha reer hebel maaha urur hebel maaha reer hebel dhan waa ka baxay meedaa la dhahaa magaciisaaba meed la dhahaaba xataa magaci asaga lahaa jiri looguma yeeraa ani magacayga maxamuudaa la idhahaa maanta haddii nafta iga baxda maxamuud laiguma yeeraa meedka laygu yeera war meedka inta ka qabta inta ka celiya meedka inta soo geliya meedka magacayga dhanaama meesha ka baxaaba adeer iska dhaaf qabiilkii ani lahaa iska dhaaf magacii aabahay laygu daraay iska dhaaf meeshii ani kasoo jeedi waxaas dhan dhaaf ururkii ani ka tirsanaa dowladdii ani ka tirsanaa wixii ani ahaa dhan ka bax waxaas dhan waa dhumaaya meesha ka baxaya magacayga dhan waxaa noqonaa meedka madaxiisa qaba meedka lugtiisa qaba meedkii ma la dhaqe meedkii ma la aasi magacayga dhan meedaa noqonaa qof ani waxay sunnahay malaha adeer wixii ani raba kusoo dhinta haddii gafkayga iyo geeradeeda soo kulmeen meesha ani laygu talagalaa jira adeer ruuxadeeda meesha loogu talagalaa jirta adeer waa la qaaday laakiin kan meed le waay qaabkii ani kusoo dhinta adeeg kuu taalla adeer adiga waajib ku saaranaa jira marka adeer inaa meedka inaa tareeya lagu soo qaada oo isgadisa saas loo soo daadiya jidka lagu soo daadiya adeer oo la dhaha dadkaasaa intaa lagu dhameeyey kanaa la yeeli kanaa la dhihee waa kuwaas meeshaasaa maanta dhodhooban yihiine lagu faana oo la dhaha wakaas intaa yaalaan maxaa ka dhalan kara okay dadaa saas dhahay adeer miidiya haddii annaga joogna maxaa samaynay sheer inta qofoo kugu jirto u gudbi oo ku faraxsannahay adeer tuma wallahi waa ignoor gareeyani ilaahay hadda waxaa aaminsanay xataa inaa aniga arkin laakiin dadaa iisoo dira dadka iisoo diray xataa waa la hadlay markii ayaga iisoo direena xataa comment waxaa kula hadlay messengerkayga ilaahay ka cabsa igara dileed gareeyaday waana iga dileed gareeyay maxay la waxaa jir waxyaaba adiga nafsadaada inaa adiga iska qaris xataa u baahan in adiga qof kale u sheegto iska dhaaf adiga ee arkay waxaas inaa iska qarisaa fiican oo adiga ignore gareysa adiga alxamdulillah meed sharaftiisa lagu tutumanaa oo la isugu faana dee zamanul aakhir waa in meed lagu faana meedna waxaa ahaa kii la yiri aaqara kusoo xasuusta adeer meedka markii asaga dhaca hidaaya ugu jirta dadka nool hanuuna ugu jiro qofka nool inaa hanuun ka qaataa la rabaa adeer qofka nool meedka markii asaga dhinta inaa hanuun ka qaataa la rabaa khashuuca xasuusta geerid inaa xasuusta in maalin maalmaha ka mid ee asaga ahaan doono waxaan saan loo gadgadina ooba dhaqaaqayni inaa asaga ahaanaay maalintaas inaa ahaanaay inaa khashuuc ku qaataa la rabaa dads wayna loo dhahay xataa qabuuraha booqda taga nafsadiina kusoo canaanta meesha adeer in qabuuraha la booqdo oo la taga la ziyaarta nafsadaa lagu soo qabjibinaa waa la qabjibinaa adeer meesha la geynaa qabuuraha la geynaa waa la dhex istaajinaa intaa loo dhexmara intaa loo dhexmara inta hebelaa ku jira inta hebelaa ku jira kii iskoolka isla soo dhiganayna kii dugsiga isla soo dhiganayna gabadhi shalay leela aroosaya cilaanka leed quruxleyda aheed markiisa adi oo faraska aheed caddeed intaa ku jirtaa
kii kala ee dacaasha xaq ku jirta awow hebel oo ninkii sadaqada miiran ahaa intaa ku jira wax laga tagay malay adeer kii isbaaristii makasi adi hebel oo tuuga dadka cunu jiray intaa ku jira wax walba intaa ku jira yaa laga tagay dhaqtar intaa ku jira dilaaleya intaa ku jira sharqaanleya ku jira kawaanleya ku jira naftaada soo qabjibinay adeer qabuuraha la booqdaa la dhahay adeer alxamdulillah in qab meedkaaba qabka in lagu jibiya la rabaa nafta qabka ku jira iyo hanka ku jira inaa isaga jaba la rabaa anagana maxaa sameynay meedkiyaaba isugu faanayna waa isu direynaa fiiri meeshaan arag adi dhadhadha qadaad weyntiiba inta laga laay inta fiiri al-shabaabkii la laay mujrimiinta inta lagu laay laa kuwii dowladda inta la laay cashara inta la isu dhigay no cashar shaydaana nagu socda tayda iyo tiinaba allah soo hadeey allah soo hanuuniy naftayda iyo naftiinaba allah soo hanuuniy baadila lagu sugan adeer maxaa yeelay qadan wax daqiiqada nagu soo dhawaayadeer kugu soo socota waayadeer alxamdulillah ma naqaan wixii anaga ku noolaan doonaadeer haddana meeda isu gudbinayna adoo kilib meed dhahay ku faraxsan oo gudbi yaa ku imaan kartaa nafsada adeer adigana meed kala noqon kartaa adeer waana kaa horeeya meedka adigu waxaad gudbaysay wixii adigu waxaad gudubtaaba xagga kugu warsanaa adeer meedka adigu waxaad gudubtaaba xagga kugu warsanaa adeer alxamdulillah ilaahay ka cabsada meedka xurmadiisa siiya meedka xurmadiisa siiya dadka nool xurmadooda siiya madaxda iyo dadka idinka waaweyn xurmadooda siiya culummadiin xurmadooda siiya caamaatihiin shacab masaakiinaatihiin especially dadka ku jira barta facebook 98.9 caamawa runta inuu sheegaa adeeg caamawa xataa education maadi ku filan male adeer alxamdulillah saas ee tahayna dadka halaaga u badan waaya adeer oo halaaga iyo dhibka dhan ku dhaca ayaga waaya adeer alxamdulillah marka ilaahay ka cabsada wax kale idin kuguma soo garinayn meedkaas lagu xadgudbaya usoo galay adeer ilaahay ka cabsada meedka xurmadiisa siiya qof meed inti xurmadiisa siin waayo oo ku xadgudba oo si akhlaaq xun ee ula dhaqmi si bini aadamnimada ka baxsan ula dhaqmi islaamnimada si kan soo duuba kan iska rogaha ku riday ay aniga ila sheer garayna iisoo dira same yatiin adeer wax idinka islaantaan male adeer runta inaa la isu sheegaa fiican qoraalka adiga rabta dulsaar adeer ilaahayow dadkan u gargaar ilaahayow dadkan u naxariisa xataa korsaar haddii adi rabta muuqaalkaas imisa effect garayna adeer muuqaalkaas imisa qofa effect garayna cabdalla mo mu ku soo qabanaa saaxiib aniga diin meel iska dhig hay dhihin aniga ligu dhalay diin adeer xaaraag liguma dhalin ani diin meel iska dhig ima dhihi kartid adi ani cabdalla mo ma ku soo qabanaa adiga diinta meesha adiga soo dhigatay adiga kuu taalla ilaahay adiga ayada allah isu kiingee aniga tayd inaan meel dhiga ani ha igu qabanin adeer anaaba kisto yar oo baalki ehees ha igu soo qabanin inaan tayda meel dhiga ee ma ku soo qabanaa adi cabdalla mo ma ku jirtaa inta cabdalla mo kuma arkaa adeer waa ku soo qabanaa ilaah hadal adeer diin meel iska dhig al-shabaab ka hadal markay askarta laamiga ku jiijiidaan al-shabaab ma ka hadlin ani Soomaaliya ka hadla kan al-shabaab ku tuman karin adiga ku tuman karin ani hadii jidka la igu jiijiido dartay adiga ku kala uma jiijiidi kartid qofka waxaa fiican inaan mentally ahaan asaga xataa caafimaad u qaba mentally ahaan caafimaad uma qabtaan adeer aniga kama hadlin inaan reer hebel leh wax jiidi karaan urur hebel leh inaan wax jiidi karaan sida asaga u jiidi inaan loo jiido kaaga lama hadlin ani adeer cabdalla mo iisoo dirs waa kuu soo qabanaa cabdalla mo welcome soo qabsa ani hadii jidka la igu jiijiida adeer oo adi aabe hooyaday ku dhaleen uma banaynays kala adi jid cabdalla mo welcome brother soo dhawo waa ku salaam horta garam garam saaxib macan waa kaan qaaday brother kana astaghfirulaysa ina adiga idhahday diin meel iska dhig haa laakiin hal mid saaxib hal mid waa ka yeela idhageyso aniga al-shabaab waxaan ka aaminsanahay maanta habeeraatay ma jirto waa waxay ituseen ma taqaana waxay ugu kiliftay dad ayagoo gacanta ka goynaayo inay anaasas igaga qabtaan ee ituseen waxay ugu kilifeen meedad badan oo dhintay ee baabuuro ee ku jiidaya laamiyada ee marsiinaya waxyaabo badan oo qofka muslimka oo u dulqaadi karid maanta ee al-shabaab dadka ay ku sameysaa jirto horta si haddii loo fiiriyo
gaalada xitaa ma ogolo qof meedda insaas video laga soo duubo baraha bulshada la soo duubo waa qalad taa waa qalad oo kugu raacsanay laakiin ana al-shabaab ayagna way xun yihiin waxay sameeyaan dowladdu way ka sii xun tahay laakiin si haddii loo abdallah magacaaga caadiga magacaaga caadiga ee cabdullaahi miya ya magacaaga caadiga cabdullaahi miya cabdullaahi waa ha magaca ugu sharafta badan waaye oo xataa alxamdulilah nabigeena maxamed salallahu aleyhi wasalam markii la warsaday magacyadii isaga dhahay hala baxsada ayuu ka mid yahay adeer alxamdulilah magacaas magac ka sharaf badan ma jiri adeer laakiin hadda haddii adiga adig dhimato cabdullaahi ma lagugu yeeraayo adeer alxamdulilah ma aqaan meedka adiga waxa adiga al-shabaab ugu yeeraysa waxa adiga meed adiga al-shabaab ugu yeeraysaa kula yaabanahay marka ilaa hadda anaaba kula yaaban adiga kula yaabanahay meedki waa dhigi al-shabaab adiga cabdullaahi ahaab haddii cabdullaahi nima guurti meedki tee weli al-shabaab ku ahaana may okay waa kaa yeela taa horta iga dhaadhicisay taa ma ogeen waana ku mahadsan tahay laakiin hal mid iga dhaadhic adigana ala aya okay haddii qofka uu dhinto loogu wici karay magaciisa horta waa ku mahadsan tahay taas ma ogeen waxa yar uga hoos baxsanaay ahayd mahadsanid laakiin waay al-shabaab ee u dhaheysaa qofku markuu geeriyooda ee laamiyada ku jijiinaan qofkan gaalka qofkan saanke qofkan askarigan hebla maxay ayka diinta sheeganayo waay ayka ee u sheegaya marka qofkan askariyo ahay saanu ahay waa uu dhahay marka ayka waa fahmi laa saaca soomaali wallaahi meel loo marmar meel maanta waxaan ka hadal horta walaalkay cabdullaahi adigoo aad u mahadsan aniga inta kuma hayo ama uma ihi protection al-shabaab ya am against qof walba waxaan againstigiisa ahay qof walba oo ku xadgudba maydka sax whether he's claiming haddii uu sheeganayo al-shabaab hadduu sheeganayo dowlad hadduu sheeganayo qabiil qof walba oo meed ku xadgudbo ayaan ka hadlayaa aan againstina aan ku ahay sax farqi waxaa wanaagsan waxaan markaan aniga sheegtay inaan adiga cabdullaahi kaa wanaagsanahay adigoo isbaaro taagan ayaan kaa wanaagsanahay ayaan sheeganayaa isbaaro kalena dhinacaa kale ii taalla marka adiga iyo aniga farqi ma noo dhexeeya may wanaagga aan sheegtay xaggee ka imaaday marka ani la isugu yeer madaxweyne marka al-shabaab haddii ay meydad haddii al-shabaab meydadka ay jiidi jireen oo ay silcin jireen oo ay jidadka ku jiidi jireen kan kale oo asagana meedkii al-shabaab soo helay see ula dhaqmay marka what is the difference may ana horta qaab haddii loo hadlo waxa ana aad dareema markaa arka video ahaan waa ka xumaaday waa mataqaanaa maanta wadamada anoo laigu soo taageray dad badan oo ajaaniba iigu jiro waxyaabahaasoo kale marka kuga arka haddii aad dhahda xataa ma aragta dadkaa waxay laayeen in toosoo dada waa la dile ma banaano qofka markuu dhinto in saas la yeelo ma banaano waxaa waaye waa dimbi dimbi weyn waa lumayd waa lama ogolo mid waaya laakiin magaca al-shabaab markaan maqlo al-shabaab la dir urur waay idhegeyso al-shabaab shabakad jirta waay idhegeyso al-shabaab urur jira waay waxa asaga uu aaminsan yahay againstigiisaan haysanaa waa isqabanaynaa saaxiib birtaan iska lisaynaa markaan islaynoon kala jabno meeda haraaya marka hal sharafuu leeyahay marka hal sharafuu leeyahay meydkaas waana la asturaaya waa in la asturaa horta waajib waa meed in la asturaa oo banaan la soo dhigin video laga midna iska rogo inta lagu qaado midna iska rogo inta lagu qaado oo barar qashin camal jidka lagu daadiyoteasing camal ma aragtay jees camal laguma samayn karo xaraam caley dadka anaka askarta noo ma aragta amba wax xilalka noo haayo wallaahi beema kuu sheega adduunka u necbanaa dowladda soomaaliya laakiin maalinta farmaajo uu madaxweyne uu noqda ma iga aha inaa ani jeclahay ma iga aha inaan saan jeclahay laakiin keliya waxaa ku jeclaa mataqaanaa inta uu sameynaayo
أن هذا أن مدحمينا ما عرفته جيل كهذا تشيره وصوب حي جيل كهذا أنا كوكلاته دولة بحية ما أوج دولة ما تعلو أم دولة ما يقانين لكن فرماج وحونا تصير إنه رجل نقليه لكن كان رير وسارة هلا دهو أنا كدولة دوحة أقوانين أنا ور أنا ككونه قصي جواري كسيدر أنا مت أتاجر هرت ملا لا بدولة مت أمانت إيرو هواي راتي ما جست واي ما تخانا على شيء حنونس بلد حاو أرك ما تقولي سكويستا إتوبي إيو كيا برول كيا نصلا قرم قرم ما أنت الحمد لله الحمد لله استغفرون سامركا وحوي دولة وحاقة بنام تقانا دولة وحاقة بنام صاحبه وفرماج بس ويا هاي دولة وحاقة بنام تقانا شعب كده فرماج بس أورا ووضن كأنه وين ووضن كأنه هرتقفكو سومالي وإني نية دقشتا إريقا نبات هده ما أنت جعلال لهت سومالي إريقا صدي أودي ما لهت نبات هده أودي ما لهت ما أنت وحاوي سومالي أدونك مل مل بيكتشوك له واحد قفصل هاد هذا في ركية وكلا تعرف يا جناع سكو هاي استو يا داره سوامي واحد كده سو سومالي واي سومالي واي جين واي جوكا أدونك ماله سومالي تشوجن ملها لكن حال ملا كم قن ما تجعل ودن كودا وحلا ده هو دنيا مكوجرتو قف والبقبيل إيه وحلا دنيا ده أنا ما أنت وقبائل اللي تعرف ولا أختو قبيل كمل إن عبد الله yeah en abdullahi waxa tiri waxa haysanay tiri dowlad oo farmaajo kaliya en adiga waxaan ii sheegtay in dowladda Soomaaliya soo qabatay dhan aad u naciibta ee ma laga yaabo in farmaajo adiga darta kaliyiisa asaga u noqdo in asaga kaliyiisa aad inaba adiga sabab u leedahay asay kaliyiis ma anaga shacab adiga markii aan ku dhahay shacabka ka hadlaya ya adiga adiga abdullahi ma shacabka ka hadla shacab ya horta garam garam far waxa ma taqaana in halmada ku sheega shacabka halmada ka maqan wallahi Soomaali halmada ka maqan Soomaali hadii aamin leed in Soomaali ta maanta nabad waa heli lahayn laakin Soomaali ma aamin markii Hassan soo joogay hadda leeyaa mis markii Hassan soo joogay markii Sheikh Sharif soo joogay markii Abdullahi soo joogay ma wanaagsaneyd in Soomaali aan bulaan maanta leeyaa laga raba ani waxa rabe سومال ملك إله وأبورة والله هدا أنا إله دعاء إيجيل لها سومال ملك الأبورة لو حنا إلا أبورة سومالي بس ميجين خبيل قبيل إيو كلا بحس إلا أبورة ما أهم هذا فير أنا كيرو أمان هو أبو أبورة إله وأبو أبورة حواي إله وأبو أبورة أنا قال لي خلطان مو إله وأبو أبورة إله سومالي أكوا قبيل ولما يجوز to be one religion يا وحنو يقان إنا صومالي نحن إيه هل دين إنا هيسنو دين تينا إسلام تا صومالي إنا نحن لكن أنا نحن محاسكونا قانا والله ميقى آمين قبيل كأهما أخان هو إذا ويليقى الله هنا إيه بعض ما إيشيكن أنا ما ويدين هاتا قبيل كأهما كسيستا ما قرنا يا والله قبيلة صومالي أنو نعبر بام كوشيكا والله صح ما شاء الله انا من سنه بس انا هاي ويل صومالي ودين سلام كهايستو كسو جد ودن افريقيا كيالو او صومالي هاي تا من سنه نيد صومالي انا تاس نيد دغ شتو ابيرب واك حمال لا واك تيغنا ودن كان واخو خمسن هن لكن صومالي انت اسم امين ما شاء الله وحاربا ان الله هذا اوديغان هرتو عنقان ما كانوا جواري جواري دمي عيسى دواء عر أو كيالها وتمي عيسى ما أخانه وطنها يكون سغال بقل سغاشد ما قلوا يا من أخانه أبو حرواني عنق ما أضي واي سومالي دو بحو أم ليا يا سومالي دو بحو أم ليا سيد هور إني تاهي وقيل الراعي إيري الراعي وحا لو جوغينو سيد هور أم ليا دبالنا مالي هورتا عنو حاقبا بارلمانك سومالي وطنم indi baa meel lugu soo horta meesha shacabka Soomaali ma lugu timaabi karo waay ma taqaana golo shacab waxa la dhahaa markay u doodaayaan waxa shacabka uu u baahinaa waxa shacabka uu tabanayaa maanta hadee
baarlamaanku waxa qaban lahayn golaha shacabka isku timaamiga ana golaha shacabka u aqaan golo mooryaan oo aqaan horta meeshaas ee shacabki waxay tabanayaan aniga arintii shacabka waa hadda shacab soo gashay shacabku waxa tabanayaan qaar in jawaare joog shacab aan tabana qaar waxa tabanayaan in khayri iscazile qaar waxa tabanayaan in madaxweynaha iscazile qaar waxa tabanayaan in meesha dambe laga saaro dawladda dambe dawlad kale oo jadiid ah marka shacabku baarlamaanku wuxuu diiday ama taqaana awoodda waddanka inay gacanta u gasho madaxda dalka hadda waddanka noor yaanka aku noolna ma taqaana boqor ee leeda wallahi boqorka hal walaal oo maanta qaba karo habeelatay ma jirtay u tali ma taqaana booliska shacab askarta awax alaal wuxuu u baahan yahay maanta ka qaba karo awoodda waddanka askarta gacantayda ku jirtaa maanta ku jirta awoodda gacanta soomaaliya ku jirta waxay dhahan baarlamaanka la siiyo horta baarlamaan in awoodda oo waddanka la siiyo qalad waa inay wax ridaan wax dhisaan qalad waa hadda fiiri ina ku xadgudub marow soomaaliland oo kale ani ahaan soomaaliland waa jacla ala hada siinayso wallahi been ku sheegaa muqdisho been aa lagu haya filmaa ka socdo filmada hadda oo hindida ma aragtay oo laga daawado wallahi muqdisho film waxaa u dhigan filin waxaa u dhigan ma taqaanaa atorow ka dumayaan soo koraa ciyaartoodiisana galaalintermission dhan malaya xataa yaa dhegeyso 240 qof ee soo doorta intermaajo 240 soo dooratay oo xildhibaane ah kaaga si plus waxaa sii jecel soomaalida jecel maasha allah waa nin loo baahanya laakiin madaxdan kaleeti iyo kuwa ani qof amaanta horta xumeynaya habayraata ma jirto madaxweyne walba waa rabi laakiin qof maanta golo shacab amba shacabku wuxuu u baahan yahay sameynaya ma jiraan anaabihi wuxuu ku dhintay ma taqaana wuxuu ku dhintay guriga cali maxamed ku dhintay yuu dhintay madaxa dalku u dhintay lix wallaahi caruurtiisu u baahan asagoo xamaali karo wax qabsan karo wuu diiday waddankiisu ka jeclaa inuu u dhinto wuuna u geeriyooday yaa maanta ugu haayo abaad cidna runti la isku sheegaa fiican mogta ayuu ka tegay maanta ana kale uu naga tegay soomaali ma uu ka tegin dhegeyso waqtiga aabiya qarax lagu dilay yaa dila ma taqaana sheekh shariif axmed aa dilay wuxuu ahaay maxkamadihii al-shabaab asagaa watay aabihiina dadkaa dilay kaale kii aabihii dilaa madaxweyne soomaali ka noqday kaale goormee nabad helaynaa saaxiibo beemaan isku sheegaa see arg cabdi qaydiid ee dhahaa baarlamaanka kusii dhex jira asagoo soo laayay umad badan kaalmkii aabaha dilay haddii aniga dowladnimada aniga u diidaidhegeysoadi kii aabaha soo dilay haddii aniga dowladnimadii asaga aabaha usoo dilay adiga ka hor istaag adigi walaashaa iyo hooyada haddana ma idinku daraayo taas waayo dhegeyso ninaa maanta waa aabaha ka nixin haddaa xil u dhiibato aadnama kaa naxay hooyadaanama ka naxay aabahanama ka naxay maya inaa u dhiibataa roob maxaa yeele wixii aabaha loo soo dilayaba ninkaan inaa madax noqdaadhegeyso baarlamaan idhegeyso barada waxay aabaha loo soo dilay allah u naxariista ninka soo dilaya madaxnimaa rabay saas darteeda aabaha u dilay haddiiba marka madaxnimadiisiis adigaa ka badbaadaya madaxnimadiisi ku taageer dowladda nabadna ka noqo shacabna noqo maya ani horta dowladda waa taageera hadda dowladda farmaajo kale markay dhalato wallahi waxaa isdhaha ma taqaana ilaahu iyo cadaab wallahi waxaa isdhahaya bax waddankaagu u laabo militari noqo aabaha ciidan oo ahaa u dhimo waddankaaga ramadaankaana hadkasoo horjeeda oo wiil kale oo sida adi camal eh oo aabihiis adiga hadda aabaha sheekh shariifa ku sheegtay wiil waxaa jira hadda aabihiis farmaajo u hees adigana ka waranay marka intee lakala aada meel lakala aada ii sheegad yani hadiibsoomaali horta waxaa wanaagsan ma taqaana soomaali waxaa wanaagsan ana horta wixa hadda caloosheeda ku jiro u qaba dowladda farmaajo madaxiisa ku cafi waawaa jeclaha dowladdeeda hadda waxa xumaato a u qabay farmaajo madaxiisa kiigila laakiin halkan midaa ku darsanaya maanta waxaa ma taqaana waxaa la hadlaa ra-iisul wasaaraha waddanka iyo jawaari baarlamaanada waxaan ku leeyahay ma taqaana horta golo shacab meesha haddii la dhaho maanta baarlamaanka awoodda la sa somaliland ilaa hadda ma arkin saaxiibo ilaa hadda somaliland isku dhegdhegan motion iska keenaya weligaa
ويلي قبل بخل ويلي قبل لما أنك سمال لأن ما أنت سكوت يقدر يقول آه موشينا هبل كمان نعمل حبينا أبو حك كمان هبل أنت قال مقدش كلي موشين حقوقه ما هذا تفهم وين تائج الجربي حرت أقدام بين صاحب حرت ماشي ويا لنا isku qabsada Soomaaliland shacab waxa joogo oo focus gareey nabad ayaga haystaan focus gareey taa shacabkaas marka shacab mooshin ma keenay afahmin laa shacab mooshin ma keenay madaxa keenta Soomaali ana almadaxa shacab mooshin ma keenay madaxa keenta abu Soomaali waa lagu dhibay ina sheegmaro hablo Soomaali ah goora midib kale tii waxa loo joog aas ka soo duuba ilaah ma nalo net waxa maana kala dhax gashay saaxiibkii ala waxna yaa kala la soo qabanaadi vibrate time wala joogaadi alhamdulillah marka muhiimada aniga ugu soo galay oo ugu weyneyd aniga u soo galay waxa ay ahayd meedka ilaa xurmadiisa la siiyo ilaahay dadka akhlaaq ku noolaada oo diin ku noolaada oo sharaf ku noolaada allah naga dhigo anaga noolood dadka meedka ixtiraama oo madaxdoodana ixtiraama culimadoodana ixtiraama eldaskooda ixtiraama allah naga dhigaade meedka lagu xad gudba alshabaab ma meedka lagu xad gudba dowlad ma alshabaab iyo dowlad kuwa nool nool is dagaalaya la dhahaade ilaahay wuxuu ayaga khilaafay ku dhex jiray allah kala saaraadii noo maroona anaga di anaga shacabna maanta hadii 200 al shabaab ciidan laga lahay waxa filanaynaa leey 300 kale in anaga naga leen doona adiga al shabaab markaa anaga 2 naga laayaan ayagana 3 kale leey filanaayaan in laga leen doona adiga laakiin waxa la leeynaa dhan wiilal Soomaaliyeed waayay adiga alxamdulillaah hooyo Soomaaliyeed wiilkeeda meesha ku weynays gabar Soomaaliyeed husbandkeeda meesha ku weynays asay qaadis wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed agoon noqona yar rajay noqona marka Ilaahay laga cabsado waxaan anaga markii anaga u bognay oo anaga ku marqaanay adeer waa ku marqaanay in qof meed la dila mid la gowraca mid la jarjara waxaas anaga ku marqaanay adeer ina fiirsana daawashadooda noo baxday adeer alxamdulillaah markaan waxaan markii aniga ku leeyahay wixii adiga raadisa duco waay markii adiga dhagax jidka dhigayso jid gooyay iyo dab adiga ku shideys duca adiga ilaahay warsanaysa waa inaad dabkaan iyo waxaan iyo adiga kugu haya adiga markii adiga meed iyo nin la gowraca iyo nin la dila iyo naag la farxumeyna iyo waxaas markii adiga jeclaata fiirsashadooda iyo dadka la sheergareyntooda markii adiga intaas adiga u bogto ilaahayna maalin walba waa ku horkeena hortaada soo dhiga maalin walba tiya hortaada soo dhiga hadana maxay la adaa warsaday waa u bogti waa jeclaati markii adiga jeclaateen aad cuuniya gashay waa warsatay adiga alxamdulillah ilaahay ku soo hordhiga maalin walba marka nabad adiga sugeys akhlaaqda adiga sugeys iimaanka adiga sugeys naxariista adiga sugeys maxay leena naxariista aniga maanta qof yar oo dhig ka socda hadii aniga arko qaab loo fiiriyo ma ka saani iska da qof la gowraca ama qof la dilay magarad marka naxariis malihid adi hadii meedka waa adkeysan karta in lagu tutunto meedka in la garaaca bab qab qab la siina hadii adiga qalbigaaga baa adkeysan kara nin la gowraca ama gabar la gowraca le hadii adiga fiirsan karta naxariis qalbigaaga kuma jirta adeer mid ilaahayna ha sugin maxay ila adiga markii naxariis qalbigaaga ku jirta yaa tan ilaahayna sugeysa adeer arladaas markii adiga joogta quluubtaada inaan naxariis buuxdo way adeer cabirta islaamnimo inaan cabirta nugeel qof nugul in adiga noqoto adeer alxamdulillah waxyaabahaas xun dhanba adiga sir adiga ka qaad adiga ka naxdo ka argagaxda adeer not fulaynima adeer alxamdulillah fulaynima ma ee qalbigaaga ma qaadi karaa adeer alxamdulillah maxay la qalbigaaga hata aayad quraan aan qaadi karin hadii asaga nuglaado waa oyna qalbigaaga inaan noocaas u nuglaado ilaahay ka barya qalbu shadiid ha noqonina qalbi shadiidni ma leedahay inaa akhlaaqda ka tagto meedka ku xad gudubta eldaska adiga af lagaa deysa madaxda habaarto wax walba dhahdo akhlaaq xumo waay adeer alxamdulillah marka ilaahay dadka akhlaaqdooda waraagsan allah naga dhiga idinkii aniga ilaahay quluubteena allah nuugley diinta ilaahayna allah ku jilci allah ku adkay wanaaga dadka isu sheer garee allah naga dhiga xumaanta iyo waxyaabaha
argagax leh iyo waxyaabaha naxdinta leh ee dadka sheer galay ilaahay nagama dhigo. ilaahay ummaddeenna allaha kala badbaadi, wax ayaga isku haystaan dhiiggooda allaha kala badbaadi. arlada maalin walba haddii hal iska rogo oo dhiig lagu daadiyo meeqa iska rogo oo baraka aha ka tagaysa markaasi adi waa idinka ka sugaysaan ma ii sheegaysaan mar barakada akhlaaqda iimaanka waxyaabaa idinka ka sugaysaan ma garanaysaan idin. aniga nina waxaa ii soo diray gabar musquul ku jirta qabaysanaysa adi, musquul ku jirta qabaysanaysa frendisa ii ahaa adi, ma furin ani laakiin waa arkaa meel musquul e wixii markay kuusoo dhacaan waa arkaysa adi, kacdi hore indhahayga waa arkay qaab ani ku dileedaa wallaahi garan waay maxaa ila haddii ani dileedaha taa inaa fiiriyo waade qof kalaa yidhi walaalow ilaahay ka cabsi ii dileed garay adi, qofkiina maalintaasaa iigu dambaysa adi, waa iska balow garay adi. marka meedka iyo waxyaabaha xunxun la idiin soo dileed garayna oo laidiin soo sheer garayna ha sii gudbinina dileed garee kan idiin soo gudbiyana iska ehbiya adi, haddii idinka xalaalnimada ku jirta waayde any difference, haddii meedkaas al-shabaab dadka gogowracay isaga ahaan jiray maanta meedkiisa haddii adiga ku xadgudubto wax farqi idiin dhexay male adi, maxaa yeele naxariis laawo nahaab aha ahaa oo axmaq eh, adigana naxariis laawo axmaq kalaa tahay adi. alxamdulilah runta inaan laisu sheegaa fiican, ilaahay ha laga cabsada quluubtiina nugleeya waxa xun naca qof ha ku kaftaminin adeer, joking ma gala diinta kaa saaraysa adeer, cibaadadaada la dagaalaysa. hadda bishii ramadaana soo socota sheekadi waxaa bilaaban rabta marka icafi icafi no, bisha ramadaan ma aha bil la caabudo maaha adeer, bil cibaado waay. salaada casar sii adiga usugaysa, salaada maqrib sii adiga usugaysa, le usugaysa adeer, ilaahay le ku gaarsiina ama waa ku gaarsiin weyna waa dhimanaysa adeer. ka hor maxaa lagaa rabaa marka cibaadadiiya lagaa rabaa, dalabul cafiskaa lagaa rabaa, cafiska in adiga dalbataa lagaa rabaa, in ummadda adiga iska cafisaa lagaa rabaa, wanaagi iyo sharafki inaa hadda faafisaa lagaa rabaa, hadda ina idinka faafisaan not ramadaanka in idinka la sugtaan. haddii kale shirkiya noqonaysaa, qayb shirkiga ka mid ayaa noqonaysaa adiga, in adiga ramadaanka la sugto cafi dadka i cafiya adinkan anina waa idin cafiya maantaa dhaha oo caayda hala joojiya adi dhahda ramadaana lagu jiraa, oo adiga dhahda ummadda halaga xishooda ramadaana lagu jiraa, oo adiga dhahda gabadha madaxa daboolo wejigaaga lama fiirin kare naga dabool ramadaana lagu jiraa, no maanta u sheeg gabadha madaxeeda bannaan yahay, maanta u sheeg inaa madaxeeda daboolata waajib ku saaran waay. wiilka qaada culdariiqa ama jidka taagan ama waxa xun sameyna ama taaro kusalaadka ama sida xun miidiyaha ugu dhaqma u sheeg maanta isagana waajib adi ku saaran waay. beri ramadaanka leh ha u sheegi, maxaa ka ogtahay ramadaankaba inaa kula gaari doono. maanta ninkii adiga curdu kuu qaba oo adi isleedahay qofkaasad maalin dhib adi u geysatay cafiskiisa dalba maanta adi, not ramadaan hala sugin adeer, ramadaan lalama joogi kara iyo cafiya bishaan bishii barakaysneed waay, hala iscafiya xaqiiq every day maalin walba maalin barakaysan waay, barakadeeda wadataa ilaahay maalin baraka la'aa iba ma abuuri, maalin maalin cibaado ah ahaynba ilaahay ma abuuri. wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduuna, allah maalin walbaaba cibaado u joognaa, ramadaankana cibaadadaaba ka mid yahayba alxamdulilah. ee miisaanka ha kala cuslaada haddii asaga rabo, maxaa yeele macaasida ramadaanka la galay itan hadda la galay isku miisaan ma ah xaqiiqa waay, waa kala miisaan culus. ajar xasanaadka hadda la shaqeeyay iyo kan ramadaanka waa kala culus. alxamdulilah ilaahaa na sii, waa noogu nasi maalintaasaa na sii, bishaasaa na sii alxamdulilah. laakiin haddana teediya leeda oo la kun jibaara oo la boqol jibaara oo la labaatan jibaara kuwa laftigooda wataa wax dheedheel e ma aha, kuwaanaba haddii adi shaqaysataaba dheedheel ahaynba adiir alxamdulilah. too adi gaarin inaaba adi hadda reserve u dhigata walciyaadu billah, ilaaha laga magangala bil ramadaan iyo bil rajab iyo bil shabcaan iyo bil dulcadmi dulcahad kulli hal iscafiya iscafiya, isjeclaada walaalnimo isu jeclaada, islaamnimo isu jeclaada, iscafiya wanaagga isfara adeer. marka waa idin salaamaad, waa its my prayer time, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waa walaalkii mister garam garam oo tash ka ilaabta idinka jecel adeer, assalaamu calaykum.